السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحاكو برنينا Gross Anatomy of the Brain أما قابل اسمتك مسكحة مسكحة هو أنوك أو أما أوغن أو آتي آت معناها complex مجير أورغن أو معناها أو complex مسكحة إنك استو هدي أو قف نول مسكحة سأركتد أي تهي محوها سوق أو قلق oo dadadana laakiin hoosha qabaneyso waa hol aan la qiyaasi karin iyo complexity-geed sida mid ah muxuu aha shaqada maskaxda iyo muxuu aha qaab dhismeedkeeda inkastoo sanooyin boqolaal sano oo dadka bini'aadamka ah ay ku dadaaleen inay wax badan ka fahmaan ilaa hadda wax yar ayaa laga ogyahay macnaha marka oo loo imaado functional macnaha oo shaqada uu qabto maskaxda marka عشر كانوا حكوا برضو دونا جود هان وحامله ووين أمريكاش أو مسكحنا موجو هاللي دونا blood supply أو معنا سريج أو مسكح أو كتبو إحدى ده مسكح ده عشر كانوا جوني حكوا برضو دونا عشر كانوا جوني مركم برضو وحنا كحاجة دونا عشر حكوا برضو دونا stroke أما ديج أو كدات مسكح ده ولو يقان hemorrhagic stroke أما ischemic stroke كاسوة marka ay xirmaan xididada kamid ah muxuu aha maskaxda dhiigga geeyay soo marka hemorrhagic stroke iyo ischemic stroke waa labada nooc oo maskaxda badanaa u dhimato oo dadka waayeelkaana badanaa hadsanadahan dambe oo aad iyo aad u dhameeya cashir gooni ayaan ku baran doonaa waxaan kale asana cashir gooni ku baran doonaa meninges ama xuubabka ama membraneska ku dul wareegsan muxuu aha maskaxda sida dura mater iyo pia mater iyo arachnoid mater ayadana cashirkaas markaan barano waxaan baran doonaa cashir oo ku xiriirsan oo ah meningitis ama infectionka oo ku dhaca meningiska kaasoo halis ah oona u badan infection oo ciyaalka dhaawac weyn gaarsiiya soo marka cashirkan ma ku baran doono wax ka mid ah maxanaha dhiig oo dhan dhiigga keena oo artriyaasha ah iyo kuu ka qaada oo dural sinuses ah cashir kale ayunoo ahaan doonaa stroke iyo meningitis oo ayagana cashir kalenoo ahaan doono soo markana waxaan ku dulmarin doonaa maskaxda hadduu alla idmo soo marka maskaxda marka la baranayo waa maxaa geed waaye sawirkan waa intaas malaayiin ama trillion oo neurons oo leh xiriiro oo chemical ah waxaan loo yaqaan neurotransmitterka iskula xiriiraayo soo marka waxaa kasoo qaadi kartaa muxuu ahaa subag yar oo meel yaalo oo macnaha simplistica markaa fiirisid laakiin complexity oo muxuu aha aan la qiyaasi karin oo maskaxda biniaadamkana aysan cabiri karin ku kooban oo balaayiin ama intaas trillion oo connection sameynayo ayaa kusoo koobi karta haddii maskaxda aa ku fiirisid muxuu aha microscope interesting aha macnaha haddii aa fiirisid meelo badan kale oo tissue oo muxuu aha kelida oo kale hadaa fiirisid muxuu ahaa beerka hadaa fiirisid muxuu ahaa caloosha microscope interesting waaye oo waxyaalo badan oo waxaa arki kartaa oo aad iyo aad maxala u ku xiisa gelinaya laakiin maskaxda hadaa ku fiirisid microscope waxyaalo oo dhan waa neurons waa muxuu ahaa mass ama wax badan oo daadsan oo isku mid ah oo interesting ahayn laakiin waxay qarinaysaa complexity-ga ay sameynayaan xiriirada oo ka dhexeeya neuronskaas si fiican ayaan u baran doonaa marka oo cashirada ay noo sii socdaan hadduu alla idmo soo markaa maskaxa baranaysid waxaa muhiima inaad kala fahmtid wax loo yaqaano gyri iyo sulci gyri waxa waaye waxa u banaanka usoo kuusan oo sida oo muxuu ahaa mountainka oo kale ah buurta oo kale usoo kuusan meeshan sulcian waxa waaye sida dooxada oo kale ama valleyga oo kale oo hoos jirto soo marka gyri sulci gyri kan banaanka soo jiro salkayn waxa waaye meeshan oo muxuu ahaa valleyga oo kale ah ama dooxada oo ay dhex maraan xididada oo dhiig soo marka maskaxda dhan waxaan kusoo koobi karnaa labadaas arrin oo noo imaan doono aan si fiican ugu baran doono soo markasaan arkayno waxaan waa wax aan sheegayna banaanka soo yaalo oo gyri-ga ah kuwaan meeshan waxa waaye salkay oo sida dooxadii oo kale oo laba buur u dhexaysa oo kale waa laba buur kuwaan iyo kuwaan oo gyri-gi ah isalkaygii ah soo marka waxaa u kala qaybin karnaa marka waxa loo yaqaano frontal lobe oo ah qaybtan hore qaybtan loo yaqaano parietal lobe maxanaa magacyadan waxay la socdaan lafaha dul yaala laftan oo frontal lobeka ayaa waxay dul fuushaa frontal lobeka laftan oo
parietal bone ayaa waxay dul fuushaa muxuu ahaa parietal lobe, occipital lobe waxaa dul fuulo occipital bone, iyo temporal lobe oo dul fuusha temporal bone oo asana ah meeshaan oo dhegtaada hadaad taabatid dhegtaada wax hadaad dul taabatid waxay ku aadan tahay temporal bone. Soo marka waa iska descriptive names macnaha magacyo oo dadku u bixiyeen ayadoo macnaha muhiimadda ay leedahay sababta loogu kala qeybiyeen casharo kale noogu imaan doona hadduu alla idmo. Soo marka qaybtan hore waxaa loo yaqaanaa frontal lobe, qaybtan waxaa loo yaqaanaa oo dhankan xigto kore oona geeska ah parietal lobe, qaybta ugu dambeysa oo gadaal waxaa loo yaqaanaa occipital lobe, qaybtan hoose oo brain stemka ka hooseysa waxaa loo yaqaanaa cerebellum, waxay ka hooseysaa occipital lobe-ka, qaybta intaan ee waxaa loo yaqaanaa brain stem kuwaasoo loo kala qeybiyo middle brain, pons iyo medulla oblongata. Soo marka medulla oblongata oo ah qaybta ugu hooseysa oo ah qayb la sii midowda spinal cordka, pons oo ah kan dhexda ku jira oo ku fahmi kartid waxaan soo taagan, iyo middle brain intaan waa brain stem. Waxaa kaloo ku yaala thalamus oo ah qaybtan dhexda ku jirta ayaa waxaa loo yaqaanaa thalamus oo la xiriirsan meeshaana arkeyno muxuu ahaa meelahan oo muxuu ahaa isku furfuran yihiin maskaxda saa arkaysid meeshaan maskaxo dhexda laga gooyay oo kala waaye waa arki doonaa waxa ay yihiin waxaa loo yaqaanaa ventricles. Waxaan ku baran doonaa inta aan sii ku guda jirno casharadan hadduu alla idmo. Waxaa kaloo meeshaan ku arkeyna waxaa loo yaqaanaa corpus callosum oo ah muxuu ahaa structure oo ku dhex yaala maskaxda dhexdeed oo isku xira labada qayb macnaa labada hemisphere oo maskaxda ay isku xiraa. Qaybtan kore oo corpus callosum ka sareysa waxaa loo yaqaanaa cingulate gyrus. Soo marka haddii aad tahay qof aan hore neuro anatomy u baran waxay u baahan tahay qof sabar badan oo dadaal badan oona muhiim ay tahay inuu kala barto eriyaashan oo maskaxda saxnaha. Marka runta ka hadalno waqti badan ayay qaadanaysaa qofka markii ereyo badan ama technology badan ama organ oo complexitys aad u adag yahay marka la baranayo ereyo badan hal mar laguugu soo tuuro waxaa umaleynaysaa wax adag inuu yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay sabar iyo dadaal oo qofka oo macnaha oo u suuragelinaysa in wuxuu u baahnaa oo dhan uu ku barto. Soo marka dadaal iyo sabar haddaad kaashatid neuro anatomy iyo neuroscience si fiican ayaa u baran kartaa, laakiin haddaad tahay qof degdeg badan aad iyo aad ayuu adag tahay in si fudud oo dhaqso ah aad ku baratid sababtoo ah waxaa ku jira muxuu ahaa complexity aad iyo aad u tira badan waxay u baahan tahay marka sabar insha allah. Haddaan sii socono marka meeshaan corpus callosumka aan sheegaynay meeshaan waay oo cad qaybtan waxaa waaye cerebral hemisphere-ka oo qaybtan meeshaan aan ku arkayno kan wuxuu noogu aadan yahay frontal lobe-kan, meeshaan waxay noogu aadan tahay parietal lobe, meeshaan waxay noogu aadan tahay occipital lobe, kan waxaa waaye cerebellum, kan kore waxaa waaye cerebrum waa R cerebrum, kan waxaa waa L cerebellum, cerebellum cerebrum, ha isku qaldin. Markii la sheegayo hadda oo dhiigga oo maskaxda imaado ee waxaa loo kala qeybiyaa cerebella waa with LLAR cerebella, cerebellar artery iyo cerebral artery, cerebral artery with R waaye cerebella artery waxaa waaye with L. Soo marka haddaan sii gudubno waa structuradii kale intaan kusoo aragnay, meeshaan waxaa waaye midbrain, meeshaan waxaa waaye pons, intana waxaa waaye medulla oblongata. Waxaa ku yaala structure badan oo meeshaan ku yaala mid ayaa u baran doonaa. Kan waxaa waaye corpus callosum waa soo sheegnay, kan waxaa waaye meesha oo muxuu ahaa ventricle-ka ah, waa meel ebir ah hollow organ macnaha oo baqsan oo ku dhex yaala maskaxda dhexdeed oo ay dhex maraan CSF-ka ama biyaha dhex wareega ee muxuu ahaa maskaxda. Inta waxaa noogu yaala thalamus-ka, inta waxaa ku yaala waxaa loo yaqaana cerebral aqueduct ama ah meel ay dhex maraan biyaha, inta waxaa noogu yaala fourth ventricle oo ah meel kale ay biyaha ay dhex maraan. Soo biyahaasaan arkayna marka meelahaas kore ay kasoo baxaan waxay imaadaan thalamus-ka, labada thalama ay macnaa shay walba oo maskaxda ay aragtid laba qayb ayuu yahay macnaa laba qayb oo symmetry oo isku imaanaya waaye, sababtoo ah maskaxda waxaa shay oo laba gobol oo kala qaybiyay oo kala waaye oo isku dhegsan oo isku xaraayo corpus callosum. Soo marka thalamus-ka intaad ku aragtid hilmaamin thalamus kale ee meeshaan ku yaala iyo meelahan kale aan soo sheegnay oo biyaha ay dhex wareegaan,
هتان هور أسيس على مركا مسكحنا أنا مسكح بين آدم أه أو حيالي هاد أنصر شكني أو أركي كرنو منشان حوا يسربالم أو آتي آت مهم أو بالانس إي كوردينيشن مركا قفك أسعونا هايو إنو قفك سفي عانو أستاغو أو سفي عانو أسعود وحا أسورت قلنا هاي أو حيت هاي سربالم وحاكو أركي كرتا داد كقارو بروبلم وكاقر روح سربالم كوا داد أنصحون كرين أو هدين لوت حتى أي حران أو رعاية sabto ah cerebellum ga dhibaato gaartay meeshan waxa waa cerebrum ka waan sheegayney meeshan waxa waa muxuu temporal lobe kan waxa waa frontal lobe kan waxa waa parietal lobe kan waxa waa occipital lobe parietal lobe ee frontal lobe waxa loo kala qaybiyaa inferior frontal gyrus middle frontal gyrus gyrus oo waxa soo sheegnay soo kusna salkaagana waa meeshan gudaha meeshan marka arkaysid oo luuleeyay salka oo eberke in reality ever ma aha waxa dhaxmaraya xididada dhig waa kaliyaasha oo qofkii beerley ayaa yaqaan hadii oo beera oo laga soo qaado muxuu aha wabi oo dhaxmaraayo waxa laga soo qaada kaliyo oo biyo ka soo qaaday wabiga oo waraabinaya meelaha wabiga ka fogfog soo marka meelahan meelahi waraabinaysi waa maskaxda oo ay dhaxmaraan xididada dhig salkaygaas barku waxa dhaxmar xididada dhiga jaaraagaana waxa ka dhex buuxa neurons ka hooshi qabanay soo marka temporal lobe way kan temporal lobe ee waxa loo si kala qaybiyaa saddex gobol meeshan waxa loo yaqaan lateral sulcus macna meeshan u dhaxeysa temporal lobe iyo frontal lobe iyo parietal lobe gobo kan waxa loo yaqaan superior temporal gyri kan waxa loo yaqaan middle temporal gyrus kan waxa loo yaqaan inferior temporal gyrus meeshan waxa loo yaqaanaa anglo gyrus oo ku yaala parietal lobe-ka sulcus-kan ama dooxadan waa dooxo aad iyo aad muhiim u ah maskaxda markaa baranaysid waxaa loo yaqaanaa central sulcus ama central sulcus of Rolando soo marka waxay muhiim u tahay waxay kala qaybisaa meesha laga maamulo waxyaalaha motorka ah ama dhaqdhaqaaqa ah iyo meesha sensoriga oo dareemaha ah qaybta dareemaha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa post central gyrus qaybtan oo kontroolsha dhaqaaqa muruqyadan waxaa loo yaqaanaa pre central gyrus waxaana u dhexeeya central sulcus oo ah dooxadan dhexe waana muhiim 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 aad iyo aad muhiim u ah haddaa baranaysa central nervous system ama muxuu ahaa neuroscience in aad kala baratid waxa uu yahay central sulcus waxa uu yahay pre central gyrus iyo waxa uu yahay post central gyrus wax badan ay muhiim macnaha aad ku fahmaysaa markii laga hadlayo hadhow oo mawduucyada kale aan galno tan waxaa loo yaqaanaa superior parietal lobe inferior parietal lobe iyo wixii la mid ah oo macnaha meelahan aan arkayno muhiimadda waxay tahay inaad aragtid inuu yahay wax duuduuban oo branch u soo yaalo oo ay dhex maraan xidido meesha xidida ay maraan loo yaqaana salkay oo leh magacyo kala duwan meel magacyo leh sababta magacyadaas lagu bixiyana ay tahay inay ku fududeyso hoosh ay qabanayso sababtoo ah haddaanad ogaan lahayn meeshaan in la yidhaahdo precentral gyrus see ku tilmaami kartaa meesha ay tahay soo marka muhiimadaas ay leedahay inaad ogaatid muxuu ahaa eriyaashan oo maskaxda oo qofku uu barto uuna xifdiyo meel walba oo kamid ah gyrus-gaas iyo salkaygaas si aa u ogaatay hadii dhibaato ay soo gaarto meesha dhibaatada ay ka imaatay iyo meesha jirka bini-aadamka oo laga saameyn karo soo marka saan arkayno maskax waxay kuwantay aan dhahnay grey matter oo ah qaybtan koro oo superficialka ah oo kor soo xigta banaanka iyo white matter oo gudaha ku jiro kaas gudaha ku jira marka waxaa waaye unugyadan meeshan yaalo axon dheer ayaa ku xiran axonkaas ayaa waxaa ku dul wareegsan fat ama myelin myelinkaas ayaa waxay keenaysaa marka gudahiina inuu ahaado wax cad baraankan uu noqdo wax grey ah soo marka grey matter iyo white matter ayuu ka kooban yahay grey matterkaas iyo white matterka hoosood waxaa dhex yaalo waxaa loo yaqaano deep nuclei deep nucleigaas oo ah grey matter macna grey matterka waxaan dhahnay waa cell bodies waxaa yaalo cell bodies ama cytoplasmka u yaalay deep nuclei oo maskaxda gudihiis ku dhex yaalan waxaa ka buuxa muxuu ahaa cell bodies ama cytoplasm marka mar walba haddaa aragtay central nervous system iyadoo lagu leeyahay nuclei ama cortex ama ganglia oo ah macnaha waxaa yaala peripheral nervous systemka cell bodies ayaa yaala cell bodieskaas marka oo projection sameynaayo oo qaybta kale oo jirka u diraayo axon dhedheer waa geed oo laanta dheer kor u diraayo oo kale laanta dheer waxaa waaye axonkaas ee waxaa ku dul wareegsan muxuu ahaa fat ama dufan oo loo yaqaano myelin sheath
waxa ogaataa marka gray matterka korkan kaliya inuu san ahayn oo cortex kale gudaha uu ku jiro oo loo yaqaan sida basal ganglia iyo thalamus oo kale oo aan ku arki doono sawir kale oo noo iman doono waa wax duwan oo aan soo sheegnay oo aad iyo aad complex u ah waxa ku dhex yaala meelo oo macnaha dulduleela oo loo yaqaan ventricles ventricles dhexdood waxa ku yaala waxa loo yaqaan choroid plexus kaas oo ku dhex yaala meelaha gudaha macnaha oo aan sheegnay dulduleelada ah waxay sameeyaan biyaha dhex wareega ee maskaxda oo loo yaqaan cerebrospinal fluid ama CSF marka kuwaas hoosh ay qaban doonaan cashir kale ayaan ku baran doonaa haddii alla uu idmo aan ku baranayno cerebrospinal fluid circulation insha allah waxaa ku dhex yaala aksoonyaal tiro badan meeshaan hadda oo cell bodies ayaa yaala cell bodies kasto wuxuu axon u dirayaa meel ka mid ah maskaxda taasoo noqon karta in mid inta frame uu ka diro oo inta oo kale uu aado mid inta inuu soo diro inta uu aado ama hoos inuu u diro oo uu u diro jirka dhexdiisa ama qaybtan hadda soo xigta meeshaan oo bidixda ah meeha qaybta kale midig oo dhankaas xigta inuu farriin u diro soo marka xiriiro badan ayaa ka dhexeeya oo muxuu ahaa ay isku dirayaan kan waa soo sheegnay waxaa ku dhex yaala thalamuska oo gudaha ku yaala sawir kale ayaan ku arki doonaa thalamuska marka wuxuu muhiim u yahay waa meel boseejo oo kale oo unugyada oo sensory neuroniska ah oo jirka kasoo qaada dareemayaasha sida oo kuleyl qabuub gacmahaaga lugahaaga calooshaada meel walbo wejigaaga mar walba aada dareentid dareemahaas waxay soo aadaan central nervous systemka oo ah spinal cordka ama brain systemka kadib marka ay soo baxaan toos ma u imaadaan cerebral cortex toos ma usoo aadayaan waxay soo istaagaan thalamuska oo ah meel lagu kulmo macnaa meel oo terminal oo kale waayo oo lagu soo kala bedeshto oo kale haddii bas aa saarantahay ama train aa saarantahay meesha aa kusoo bedelan lahayd oo kale waaye thalamuska waxaa kasoo qaadayo unug kale ayaa kasoo qaadaya oo keenaya cortex waa muhiim marka thalamuska soo marka waxaa kaloo ogaataa laalaabkan ama muxuu ahaa gray matterkan inuusan baraanku koobnayn ilaa gudaha uu aadaayo uu ku laalaaban yahay sawir kale ayaan ku arki doonaa ha umaleyda macnaa banaankan le inuu yahay gudahana qayb kale ayaa ku jirto sababtoo ah waa wax aad iyo aad conflicted ah oo isku duuduuban soo marka ventricle-ka idin sheegayo kan waaye meelahan oo muxuu ahaa oo daldaloolsan oo maskaxda dhexdeed ku yaala ayaa loo yaqaanaa ventricles waa kan choroid plexuska hadda idin sheegayay marka choroid plexuskan waxay sameeyaan cerebrospinal fluid ama biyaha dhexmara maskaxda meelahan waxaa loo yaqaana oo daldaloolan muxuu ahaa lateral horns ama geesaha macnaa gees wuxuu egyahay sida oo muxuu ahaa looda oo kale sa arkaysid waa laba gees iyo mid kale oo inta ku yaala labada thalamus dhexdood mid ku yaala oo loo yaqaano third ventricle kaasoo asan dalool kale leh oo hoos usii gudbaya oo imaanaya muxuu ahaa fourth ventricle soo marka meelahan daloolayaasha ah oo furfuran oo maskaxda dhexdeed ku yaala waxay saacidaan in uu wareegsado biyaha ku dhex wareega maskaxda dhexdeed san hore idin sheegayn mar kale ayaan baran doonaa waa cashir oo muhiim ah oo muhiimadiisa leh soo marka hadda ma rabi inaan galno cerebrospinal fluid circulation soo marka muxuu ahaa haddaan sii fiirina kan waxa waaye muxuu ahaa axial section oo maskaxda macnaha oo kor laga gooyey waxaan ku arkay coronal section aan dhahay ma ahan axial waa coronal section cashir oo waxaa jira aan ku baranay muxuu ahaa language of neuroanatomy oo ku baranaynay coronal iyo axial iyo muxuu ahaa sagittal section kan coronal sectionkan wuxuu noo saaxidaa marka inaan aragno hadda waxaa idiin sheegay in oo duuduuban yahay oo qaar ka mid ah gray matterka gudaha uu ku jiro kanaan si fiican uu arkaynaa marka siday u duuduuban tahay oo ilaa inay gudaha soo imaanayso waxaa ku arki kartaa oo keliya markii aad fiirsid coronal section oo dhexda laga gooyay soo marka hadda waxaan si fiican u arki karnaa white matterka waxaa idiin sheegaya in oo ay ka kooban tahay gray matter iyo white matter white matterka waa kan marka white matterkan waxaa ka hor idiin soo sharxay waa axons soo marka waxaa kasoo qaadi kartaa in oo cell bodies oo meeshan yaalo ama neuron wuxuu fariin usoo dirayaa axonkan marka hoos soo aadi karo ama cerebral meel kamid ta u laaban karo ama u gudbi karo maskaxda meel kale oo kamid ta macnaha dhankan oo muxuu ahaa midigta soo marka habka ay meesha iskugu gudbiyaanna waxay tahay corpus callosum oo cashirka markaan bilaabayna aan ku arkaynay haddii maskaxda qaybtan ay rabto inay la xiriirto qaybtan
waxay fariin u dirtaa axon, axonkaas oo dhexmaraya corpus callosum oo meeshan isku xiraya. Soo marka u maleeynin corpus callosum inuu yahay structure oo meesha iska dhexyaala oo passive ah oo muxuu ah waxba aan qabanaynin. Waa muhiim waa highway oo ay dhexmaraan fibriyaasha isku diraan maskaxda oo dhan oo labada dhinac isku gudbiyaan. Soo marka meeshan waxaa ku arki keenaa deep nuclei. Hadda wax yar kor waxaa idiin soo sheegay in maskaxa dhexdeed ay ku yaalaan deep nuclei. Deep nuclei kaas oo ah wax lamid ah sida gray matterka oo kale oo cell bodies ah. Waxaa ka mid ah marka waxa loo yaqaano caudate nucleus, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano globus pallidus, waxaa ka mid ah the putamen, sidoo kale thalamuska oo ku yaala meeshan, waxaa kale oo ku yaala meeshan waxa loo yaqaano internal capsule oo ah meel cad oo fibriyaasha oo ka imaada cerebral cortex oo u socda spinal cordka ay dhexmaraan. Soo marka waxaan rabay meeshan inaa ku aragtiin oo kaliya waxa loo yaqaano deep nuclei ama cell bodieska u dhexyaala gudaha oo maskaxda lagu arki karo oo kaliya markii coronal section as samaysid ama sagittal section oo qaybta kore aan lagu arki karin. Soo marka waxyaalaha ay yihiin nucleigan waxaan ku baran doonaa asagana cashir kale oo aan kaga hadli doono diencephalon iyo basal ganglia wax loo yaqaano ayaan ku baran doonaa insha allah. Kana sidoo kale waxaan ku baran doonaa mar cashir aan baranayno oo brain stem oo midbrain iyo pons iyo medulla aan ku baran doono waxa ay yihiin. Meeshan dhan waxa waa nuclei oo dhexyaala brain stem tibisaansha nagra insha allah cashir kale ayaan ku baran doonaa. Soo marka haddii aan sii dulmarno waxyaalahan hadda idin sheegayay oo deep nuclei iyo muxuu ahaa iyo thalamuska, asana sawir kale waayo sagittal section ah. Kan waa coronal section, kan waa sagittal section ama gees. Waxa meeshan ku arki karnaa nucleus accumbens, caudate nucleus, putamen, thalamus, waa kuwan oo dhankan aan ka fiirinay. Soo marka waxay muhiim u yihiin aad iyo aad limbic systemka oo muhiim u ah macnaha waxyaalaha oo emotionka ah addiction. Sidoo kale basal ganglia waxay muhiim u tahay movement, macnaha dadka uu ku dhaco cudurkan oo Parkinson's disease ama dadka uu ku dhaco cudurada oo macnaha jareynta iyo isbedelada oo ku xiriirta macnaha movementiga, badanaa waxaa dhibaata kasoo gaartaa the basal ganglia oo ah nucleigan oo meeshan yaalo ama cell bodieskan oo deep oo muxuu ahaa maskaxda yaalo. Soo marka saa hore idinku soo sheegay cashirkan waa cashir oo gudmar aan ku dulmarayna maskaxda. Soo marka haddii ay kugu bateen magacyada cusub mar kale ayaan si faahfaahsan cashir gooniya oo basal ganglia aan ku baran doonaa iyo limbic systemka hadduu alla idmo. Soo kan waxaa waaye marka maskaxda meesha ay ku fadhiso oo macnaha oo laf oo iska qaleel ah. Marka waxaa loo kala qeybiyaa muxuu ahaa saddex qeyb, anterior, middle iyo posterior fossa. Fossa oo laga wado meel gudo oo uu ku dhex fadhiyo macnaha saddex boos oo uu ku dhex fadhiyo, waxaana mar dul yaala sida katiifad oo kale. Katiifadaasna waxaa waaye waxaa idiin soo sheegay oo ah meningiska ama duramata ayaa dul yaala oo muxuu ahaa ka dhigaysa meel smooth ah. Soo marka meningiskaas mar kale ayaan ku baran doonaa, laakiin waxaa ogaataa saddex qeyb in loo kala qeybiyo: anterior, middle iyo posterior fossa. Inta waxaa dul yaala muxuu ahaa frontal lobe. Inta waxaa noo dhexyaala muxuu ahaa temporal lobe qeyb ka mid ah. Intan waxaa noo yaala occipital lobe iyo temporal lobe qeyb ka mid ah. Soo marka lafaha meesha noo yaala san arkeen, inta waxaa dul fuulayo temporal bone. Inta qeybta waxaa waa isha ayaa ku jirta meeshan, labada indho ayaa meeshan yaala, laakiin korkiis ayaa waxaa ku daboolmaya frontal bone. Inta waxaa waaye muxuu ahaa temporal bone. Inta waxaa waaye occipital bone. Waxaa arkeynaa marka dulduleelo badan oo ku dhex yaala meeshan, waxaa waaye meesha ay ka dhex baxaan nerviyaasha kasoo baxa muxuu ahaa maskaxda, asagana waa baran doonaa hadduu alla idmo. Waxaa ku dul yaala sidoo kale meeshan weyn oo loo yaqaano foramen magnum, oo ah meesha uu kasoo dhex baxo spinal cordka, oo aan iskaga xirmaan macnaha spinal cordka iyo medulla oblongata. Si la mid ah sawirkan waa ida sawirkan oo kale. Qeybtan waxaa waaye qeybta hore, qeybtan waxaa waaye qeybta dhexe, qeybtan waxaa waaye qeybta dambe. Saan arkeyna marka waxaa ku yaala meeshan bonekan oo aad iyo aad complex ku ah oo loo yaqaano sphenoid bone. Sphenoid boneka dhexdiisa waxaa ku arkeynaa daldaloolo badan. Waxaa ku baran doonaa daldaloolodaas waxa ay yihiin markii aan baranayna hadduu alla idmo cranial nerveska iyo meesha ay kaga baxaan muxuu ahaa skalka oo gudaha ay ku aadaan oo wejiga insha allah. Sawirkan marka waa iska sawir kale oo asagana oo iska muxuu ahaa descriptive ah
oo qaybihii maskaxda oo maxnaa gacanta lagu sameeyay wuxuu u kala qaysaa marka frontal lobe-ka ee gyrus frontalis superior, gyrus frontalis medius, gyrus frontalis inferior. Macnaha simbol waxaa laga wadaa qaybta kore, qaybta dhexe, qaybta hoose. Qaybta hoose ee waxaa loo sii kala qaybiyaa saddex qayb, waxaa loo yaqaana pars orbicularis, pars triangularis, pars orbitalis. Waa iska magacyo. Muhiimadda ay leedahay waxay tahay qaybtan hoose oo magac gooni loogu bixiyey oo aad iyo aad muhiim u ah waa meesha laga kontroolo hadalka. Hadalka haddaan idina hadlayo, meesha uu kasoo baxaya ayaa meeshan ah. Haddii meeshaas dhaawac uu gaaro, qofkii ma hadli karo. Waana dadka stroke uu ku dhacay ee sababta u keenaysa in oo aysan hadli karin oo hadalkooda fasax uusan noqonaynin waxaa dhaawac ka gaaray meeshan oo aan baran doono magacyadooda. Haddaan sii socono, qaybtan waxaan dhahnay meeshan salkaygana ama qaybtan dhexe oo kala goysa muxuu ahaa frontal lobe iyo parietal lobe-ka waa sulcus muhiim ah, central sulcus. Qaybta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa pre-central gyrus, kan waxaa loo yaqaanaa post-central gyrus ama gyrus post-centralis. Qaybtan waxaa waaye parietal lobe-ka, qaybtan waxaa waaye occipital lobe-ka oo aad muhiim u ah vision ama indhaha aragtidood. Waa the vision primary visual cortex ee loo yaqaanaa, waxay muhiim u tahay aragtida. Marsoo marka waa iska diagram oo fudeed kaaga dhigaa inaad si fiican u fahamtid. Sawirka haddaan soo arkaynay oo maskaxda urunta ah aad ayuu adag tahay inaad kala fahamtid gyri oo macnaha oo si u kala qaybsan yahay, laakiin diagramkan oo kale wuxuu kuu saacidayaa in oo maskaxdaada ku abuurtid qaabka ula qaybsamaan. Soo marka qaybta kore ee temporal lobe, qaybta dhexe iyo qaybta hoose occipital, parietal, frontal. Hore ayuu u socdaa, taas ayaa ku fahmi kartaa macnaha meesha hore meesha ay tahay. Soo markan oo temporal lobe waaye, qaybtan hoose oo temporal lobe-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa fusiform gyrus. Corpus callosum meeshan ku arkaynaa, inta waxaan ku arkayna cingulate gyrus. Meeshan waxaa waaye temporal lobe, meeshan waxaa waaye frontal lobe, meeshan waxaa waaye calcium fissure. Salkaygan aad u muhiim u yahay oo loo yaqaano calcium fissure oo gudaha leh laga arkaayo, waxaana muhiim u yahay vision oo ku baran doono markii aan ka hadlayna qaabka oo visual cortex iyo lobisyaasha oo kontrool haduu alla idmo. Soo marka sawirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano projection fiber iyo commissure fiber iyo association fiber. Horan waa usoo taabanay. Waxaan dhahnay cell bodies-ka oo meeshan yaalo cortex-ka waxay diraan axon dheedheer oo ay u diraan jirka ayagoo u raacinaya spinal cord-ka. Qaar waxaa loo yaqaanaa aan dhahay qaar kalena cortex ay kasoo baxaan waxay aadaan meel kale oo iska mid ah, isla meeshii oo macnaha the same hemisphere ay aadaan. Qaar ka mid ah fiberkan waa soo baxaan qaybta kale oo maskaxda oo meeshan ku aadan ayay aadaan. Soo marka magaxyaal ay leeyihiin waa antiviruskeyga oo ii sheegaya in update u sameeyo waaye. Soo marka marka waxaan dhahnay fiberyaash oo kasoo baxaya cortex oo u gudbaya spinal cord-ka ama up ama down sameynaya waxaa loo yaqaanaa projection fiber. Haddii cell bodies oo meeshan yaala oo fiber u diro hoos waxaa loo yaqaanaa projection fiber. Haddii neuron inta kasoo baxay uu aado dhankan kale oo maskaxda waxaa loo yaqaanaa commissure fiber. Waa fiberyaasha inta kasoo baxaya oo maraya ee corpus callosum oo u gudbaya dhankan waxaa loo yaqaanaa commissure fiber. Association fiber waxaa loo yaqaanaa neuron oo axonkii soo diray oo isla meeshan kamid ah hemisphere-kan qayb kale kamid ah u diray. Soo marka ila fahamteen oo umaleyna, haddii isla qaybtii uu ku laabto waa association fiber. Haddii labada gees isku diraan waa commissural fiber. Haddii uu kor kasoo baxo oo hoos spinal cord usii gudbo oo jirka usii aado waxaa loo yaqaanaa projection fiber. Muhiimad aad iyo aad u weyn ayayna leedahay inuu qofka kala barto waxa ay yihiin saddexdan fiber, sababtoo ah markaa baranaysa cerebral cortex iyo qaabka u xiriiraan muhiim ayay kuu noqonaysaa inaad ogaatid. Soo marka kan waa iska sharax kale oo wixii hadda aan soo sheegnay oo kale ah waxyaala association fiberka ah. Muxuu ahaa projection fiber sidana meeshan ku arkaynaa. Soo marka projection fiberka oo aan dhahnay up iyo down ay u socdaan waxaa muhiim ah inaad ogaatid inay maraan meel ku dhagsan thalamuska oo loo yaqaano internal capsule
internal capsule kaas ayaa waxa soo dhaxmaro dhammaan fibrayaasha ka soo baxa cerebral cortex oo soo aadaya jirka. Soo marka waxaa qiyaasi kartaa haddii xidid ka mid ah xididada maskaxda dhiigga qayb muhiim ah oo ay tahay qofkaas inuu ogaado. Kan waa iska sawir kale oo asana maskaxda ah oo na tusaya macnaha nerveyaasha kasoo baxa qaabkay u safan yihiin. Waa dulmari karnaa meeshaan waxaa waaye frontal lobeka, inta waxaa waaye temporal lobeka, inta waxaa waaye cerebellum, inta waxaa ku yaala brain stem oo aan ka arki karno ee medulla, inta waxaa ku yaala pons, inta waa naga qarsan yahay midbrain ayaa naga qarsan, laakiin waxaa ku arki karnaa xididada kasoo baxaya dhan oo muxuu ah maskaxda badan kulligood waxay kasoo baxaan brain stemka marka laga reebo nerve number one oo ah olfactory oo meeshan ku arki karno olfactory bulb iyo olfactory tract, kan oo ah optic nerve ama optic tract oo meeshan sii soconaya. Markii gudaha u sii socotay waxaa kasoo baxa meeshan oculomotor, meeshan waxaa kasoo baxaya trochlea oo gadaal kasoo baxaya, inta waxaa ku yaala trigeminal, muxuu ahaa waxaa kasoo baxaya abducens, facial, vestibulocochlear, glossopharyngeal, vagus, accessory nerve oo arkayno kuu qaar oo kasoo baxaya spinalka, kuu qaar oo kasoo baxaya cranial, iyo hypoglossal oo meeshan kasoo baxaya. Soo marka si asana si fiican aan u dulmari doonaa haddii aad daawatid filin muxuu ahaa videohan shock yukun kuu noqonin sababtoo ah erayo badan ayaan tuureynaa, laakiin waa iska dulmar si faahfaahsan ayaan u baran doonaa hadduu alla idmo oo waqtin ilaahay noo saamaxo oo aan kulli ku barano insha allah. Haddii hore u taqaaneen wuxuu ku noqon karaa reference oo fudeed ah oo haddii oo aragtid xasuusin yar oo aad dulmari kartid isla dhaafsiin kartid qof hore u yaqaan haddaa tahay. So markan diagramkan waxaa waa diagram kale oo muxuu ahaa transverse section ama axial section ama horizontal section oo maskaxda ah oo dhexda laga gooyey. Waxaa arki karnaa marka white matter iyo grey matter, waxaa arki karnaa grey matter oo ku duuduuban, waxaa arki karnaa xubka ama iyo lafaha oo ku dul wareegsan, inta waxaa waaye xubka ku dul wareegsan oo dura, inta waxaa waaye laftii ku dul wareegsan oo skalka, inta waxaa arkaynaa maqaarkii. Soo marka diagram oo aad iyo aad u qurux badan waaye oona tusaya markii aan fiirina axial section oo maskaxda ah, inta waxaan ku arki karnaa muxuu ahaa dhexbartanka oo muxuu ahaa oo uu ku jiro sida oo daaha oo kale membrane course ayay u dirtaa waxyaalaha ku dul wareegsan maskaxda. Duramaatarka waa xuub ku dul wareegsan maskaxda oo ilaa meesha dhexdana dhexmara oo sida daaha oo kale u dhexmara. Falx cerebri ayaa loo yaqaanaa, asagana marka aan baranayno duuraha ayaan ku baran doonaa insha allah. Meeshan waxaa waaye waxaa idin sheegay B inay dhex wareegaan maskaxda, qaab meelaha ay dhex wareegaan ayaa waxaa loo yaqaanaa ventricles oo ah meel daldaloolo oo ku dhex yaala maskaxda. Waxaa wareega marka cerebro spinal fluid waxaa loo yaqaano laba oo ku dhex yaala labada gees ee maskaxda oo geesiya ko a idin tusaayay. Third ventricle oo ku yaala thalamus, labada thalamus dhexda ay u dhexeeya. Cerebral aqueduct oo dhexmara meeshan yar waaye, ma ogi inaad si fiican u arkaysaan, mid brainka ayuu gadaal ka xigaa. Kadibna qaybta afraad oo ah fourth ventricle loo yaqaano oo u dhexeeya cerebellum iyo pons ayaa u dhexeeya. Labo daldaloolo ayaa ku yaala marka cerebral spinal fluidku ay kasoo baxaan oo maskaxdan ay ku wareegtaan ilaa kor ayay tagaan, ay ku wareegtaan ilaa marka dambe dhiigga ay ka raacaan. Qaar ka mid a biyahaas waxay sii aadaan spinal cordka oo ilaa hoos ay tagaan. That's why marka pressureka oo maskaxda ama haddii infection uu ku dhaco maskaxda lagu ogaan karo haddii qofka cirbad laga geliyo meeshan hoos lafdhabarta oo dhiig aan dhehe biyahaas la cabiro ama muxuu ahaa aspiration lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, lagu ogaan karo pressureka meeshan inuu zaa-id yahay iyo inuu infection qabo iyo in kale. Soo marka haddaan sii gudubno sawirkan wuxuuna tusaayaa maskaxdana u kala qaybsan tahay qayb qayb, qayb walbana ay maamusho wax muxayan ah. Waxaa loo yaqaanaa kalaryaashan broadman area. Broadman area oo ah qaab oo boqol sano ka hor scientistigan oo ninkan loo yaqaana Broadman oo uu ku fiiriyey qayb walba oo maskaxda ah histologically macnaha oo staining lagu sameeyey oo uu fiiriyey qaabka ay u habaysan yihiin
unug yada meeshan yaalo, waxaa loo yaqaano cyto architectural ama dhismaha oo muxuu ahaa cerebral cortex oo meel walba ka mid ah. Soo marka maskaxda waxaa loo kala qaybiyaa meelo badan oo functional ah. For example, haddaan fiirina hadda ee maskaxdan hor ujeeda, qaybtan waa gadaal, qaybtan waxaa waaye temporal lobe-ka, qaybtan waxaa waaye frontal lobe-ka. Qayb walba haddaan soo qaadano waxay jirka u qaabilsan tahay, qayb waxay u qaabilsan tahay socod, qayb waxay u qaabilsan tahay language, qayb waxay u qaabilsan tahay drain, qayb waxay u qaabilsan tahay vision. Meeshan oo kale hadda occipital lobe-ka waxay u qaabilsan tahay vision, waxayna leedahay nambar nambaro oo loo kala qeybiyey. Soo marka kan hore ayuu fiirinaya temporal lobe, frontal lobe waaye kan, laakiin inta iyo naga soo jira ee muxuu ahaa frontal lobe-ka sa arkeyna meeshan waxaa ku yaala temporalka. Soo marka intan waxaa noogu yaala central sulcus, inta waxaa noogu yaala pre-central gyrus, inta waxaa noogu yaala post-central gyrus, inta waxaa noogu yaala waxaa loo yaqaana Broca's area. Soo marka meel walba oo kalar ku aragtid ogow inuu kontroolo shay muhayan ah. Soo marka meesha saan ayaa loo kala qeybiyaa maskaxda. Inkastoo 100 sano ka hor oo Brodmann uu kala qeybiyay waxaa loo yaqaana Brodmann's areas, laakiin waxaa cajiib ah hadda in oo adduunyada ay horumartay oo muxuu ahaa waxyaalo badan oo instruments badan oo muxuu ahaa la bartay oo waxyaalo badan lagu ogaan karo, still waxaa cajiib ah in oo si sax ah functionally oo sidii Brodmann uu kala qeybiyey ay macnaha sax noqotay. Soo marka haddaa sii fiirina marka waxaa muhiim ah meelaha qaar inaad baratid Brodmann areas oo nambaradaas aad xafidatid. Waxaa kamid ah number 4 meeshan waxaa waaye central sulcus, sulcus oo aan kasoo sheeknay dhowr jeer, meesha kala qeybisa frontal lobe-ka iyo parietal lobe-ka. Marka central sulcus waxaa ka horeeya qaybtan stripkan oo number 4 ah, Brodmann area number 4 ayaa loo yaqaanaa. Brodmann area number 4 wuxuu kala qaabilsan yahay muxuu ahaa motor, waxaa loo yaqaanaa primary motor cortex. Primary motor cortex-ka oo qaybta oo cagsiga ah jirka, taasoo laga wado maskaxdaada qaybta midig waxay kontrooshaa jirkaaga qaybta bidix, maskaxdaada qaybta bidixna waxay kontrooshaa jirka qaybta midig. Soo marka Brodmann area number 4 oo bidixda ah waxay kontrooshaa jirka qaybta midig. Qaybtan gadaal waxaa loo yaqaanaa post central gyrus oo ah salkaska meesha oo ka dambeysa, waxay qaabilsan tahay waxyaalaha dareenka oo sida oo kuleyl, pressure, qabuub. Meesha dareenta waxaa loo yaqaanaa primary sensory cortex. Number 17 waxaa loo yaqaanaa primary visual cortex. Number 44-45 waxaa loo yaqaanaa Broca's area oo muhiim u ah luqadda ama hadalka. Meeshan number 22 waxaa loo yaqaanaa Wernicke's area. Wernicke's area waxay muhiim u tahay waxa lagu sheegaa inaad fahamtay. Soo marka haddii hadda aan kuu sheego aan ku dhaho biyo ii keen oo aad fahamtid oo biyo ii keentid, waxay lamid tahay in aad fahamtay waxa aan kuu sheegay oo hadalkeed ay Wernicke's area uu kuu shaqeynayo. Haddii qofku Wernicke's area dhaawac ka gaaro ama stroke uu ku gaaro ama qofka bir loogu dhufto meeshaas ama baabuur ka soo dhaco ama baaskiil uu ka dhaco oo Wernicke's area oo dhaawac ka gaaro, qofka waxa uu sheegayo macnaha waxa loo sheegayo ma fahmayo, waxa ka dhumayo waxaa loo yaqaan receptive aphasia ama qofka inuu garan waayo waxa loo sheegayo. Waxaa laga yaabaa qofka inaad tiraahdid magaca oo uu ku yiraahdo macnaha waxyaalo kale oo nonsense uu ku hadlo oo aadan isfahmaynin, taasoo ah in dhaawac ka gaaray Wernicke's area. Halka area 44 iyo 45 ay yihiin meesha loo yaqaano Broca's area oo ah meesha luqadda ay kasoo baxdo. Haddii xitaa Wernicke's area ay shaqeynayso laakiin aadan hadli karin, waxaa dhaawac kaa gaaray Broca's area. Si lamid ah number 17 waxaan dhahnay waa primary visual cortex ama meesha oo uu tago optic tract, meesha ugu dambeysa ay tagto oo qofku wax uu ka arko. Si runtii isha ayaan dhahnaa waxaa ka aragnaa, laakiin isha runta ah waxay ku taalaa meeshan occipital lobe-ka ugu dambeysa oo ah primary visual cortex, oo ah meesha la geeyo ama uu tago wax la arkay
oo lagu tarjumo hadii meeshan u dhaawac ka gaaro in lool ayaa tahay sababtoo ah ma la tarjumi karo soo marka meelahan aan soo sheegnay area number 4 in number 5 waa waxa loo yaqaan primary areas waxaa la xiriira waxa loo yaqaan association areas waxa waaye qaybo kale oo farriinta u sii gudbiyaan oo sii tarjunta oo analytical areas waaye oo tarjunta waxa qofka oo farriinta soo gaartay soo marka haddii primary motor area ama primary somatosensory area ama primary visual cortex xataa ama primary auditory area oo meeshan ku yaala macnaha oo maqalka oo ay shaqaynayso laakiin association area oo ah meesha lagu tarjumo association area waxaan ku tarjumi karnaa macnaha oo ku sharxi karnaa fariintii meel la keeno sida reception oo kale markii oo meel codsi a geysanaysid waxaa geysataa meel reception ah oo warqadaha lagaaga qabto kadib yaa loo gudbiyaa dad warqadihii ama documentskii aad gudbisay loo gudbinayo oo sareeya oo analytic ku sameynaya waxa documentskii aad gudbisay inuu sax yahay in kale oona go-aan ka gaaraya waxaas oo fariinta oo macnaha receptionka uu soo gudbiyay waxa ay tahay soo marka meelahan waxaa waaye meelihii receptionka ahaa oo ay imaadaan fariimaha number 4 number 123 number 17 area 41 waxaa ku dhex dhigan markana meeshii analyticska ah oo fariimihii analyze loogu sameynayo lagu tarjumayo kuwaasoo ah macnaha supplementary visual area muxuu ahaa association areas area 18 area 19 waxay ku saabsan yihiin ama sharxaan ama fahmaan waxa area 17 ay aragtay si lamid ah area number 4 waxaan dhahnay waxay kontaroolshaa muruqyada ama dhaqdhaqaaqa jirka oo dhan waxaa u sharxa area 8 area 6 oo ah supplementary areas area 123 waa meesha receptionkii oo fariinta imaanaysay area 5 iyo 7 waa meesha lagu tarjumo analyze loogu sameeyo oona macno ay ku yeelato waxa dareema aad dareentay soo marka isku day marka in oo muxuu ahaa broadband areaskan haddii waxba aadan fahmin xasuusnow number 4 waxaan dhahnay waa primary motor area 123 waa primary somatosensory area meesha dareemaha ay imaadaan area 17 waa primary visual cortex area 44-45 waa brocks area waa meesha languageka luqadda ay kasoo baxdo area number 22 oo ku yaala macnaha temporal lobeka waa vernici ama vernici's area oo qofka uu ku dareemo ama uu ku fahmo waxa loola hadlay waxa uu yahay soo marka dhaawac marka oo meel walba oo meel ka mid ah gaaro meel mucayan ayuu saameyn doonaa oo aan ku baran doono waxa loo yaqaano homunculus homunculus waa qeyb ka mid ah maskaxda oo maamusha meel mucayan ah for example gacantaada meel mucayan ayaa maamusha lugtaada waxaa maamusha meel mucayan oo maskaxda ku saabsan wejigaaga meel mucayan ayaa maamusha afkaaga meel mucayan ayaa maamusha caloosha meel mucayan ayaa maamusha soo marka meelahaas meel walba oo ka mid ah dhaawac hadduu soo gaaro oo macnaha stroke oo kale uu kaa gaaro oo kugu dhaco meel ayaa ku beelaysaa si lamid ah marka kan waxaa waaye wuxuu ahaa qeyb oo geeska lateral view waaye kan waxaa waaye medial view oo waxyaali hadda aan ku aragnay oo kale waa primary motor area waa number 4 oo gudaha aan ka fiirinay oo kale 123 waa primary somatosensory area visual cortex iyo waxay lamid ah soo marka inta aan kusii jira marka xashiradan marka aan dhahno broadman area number 44-45 waxaan ka wadnaa meelahan maskaxda u kala qeybsan tahay muxuu ahaa oo aan si fiican u sharaxnay macnaha sababta muhiim ay u tahay qofki inuu ogaado superior muxuu ahaa temporal gyrus middle temporal gyrus muxuu ahaa inferior temporal gyrus pre-central post-central sababta muhiim ay u tahay waxay tahay hadhowdii inaad kala fahamtid meesha aan ka hadlayna meesha ay tahay in temporal lobe aan ka hadlayno in frontal lobe aan ka hadlayno in occipital lobe aan ku hadlayno si luuqada ay u sahlanaato oo layskula hadlayo soo marka dhaawac meel walba gaara aan dhahnay waxay saameysaa meel oo dhanka kale oo jirka ah bidix dhaawac haday gaarto oo maskaxda midig ayaa dhibaata gaaraysa si lamid ah bidix haday dhibaata gaartana waxaa dhibaata gaaraya jirka dhankiisa midig sababta ay ku dhacdeen waa baran doonaa marka cashirka spinal cordka aan baranayna ayaa waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano decussation ama crossing over in
نيرفياش معنا نير فايبرس كا او اسميان ديكاسيشن اما اسمي دارسي سبب تاس اي تاي سبب تكنت ان قيبت ميدك اي كنترول شقيبت بدح قيبت بدح ناي كنترول شقيبت ميدك هتو الله ادمو سو مركا هدي مركا او عنا هني ميلهان او ريسبتيف كا او فرينت اي تمادو ايميش او الترجمايو وحاو دحي فايبرس او لو يقانو اي اسوشيشن فايبرس وحران سو شرحاني مركا دهيني اسوشيشن فايبر كوميشنال فايبر بروجكشن فايبر association fiber waa fariimo isku diraan hal qayb oo ka mid ah hemisphere ka macna fariin inta ka soo baxaysa oo inta imaaneysa dhan kala u gudbeenin hadii marka oo association fiber ki ay go'aan waxa dhacay waxyaalo badan oo cajiib ah oo macna personality change waxa ka mid ah qofki inuu wajiga garan waayo qofki fariinta loo sheegay inuu fahmi waayo xataa qofki asaga qofku wajigiisa uu isfahmi waayo xataa miraayada isku fiiriyo wax asaga uu yahay inuu isgaran waayo soo markuu waxa muhiim ah association areas oo meelan oo lagu turjumo fariimaha qofka soo gaara marka meeshan waxaan bis ay calaamadeynay meeli hadda aan soo sheegnay meeshan waxaa waaye primary motor area primary somatosensory area silamita Broca's area Wernicke's area e auditory cortex primary visual cortex soo marka inkastoo maskaxda laba qayb ay tahay macnaha right hemisphere iyo left hemisphere oo kala qaybsan tahay laakiin waxaa jiro hemisfer walbo qayb muhiim ku yahay soo marka primary motor area hadaan fiirin hadda oo left iyo right labadaba waxay qabtaan control of motor ah si la mid ah primary visual cortex labada qayb waa leeyihiin isku hooli qabtaan laakiin areal qaar waxaa jira oo qaarna bidixda ay ku fiican tahay qaarna midigta ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah luqada oo kale language luqada waxaa muhiim u ah qaybta bidixda soo marka haddii qad bidix dhaawac qofka ay ka gaarto waxaa aad u adag in oo ay soo kabsato luqadiisa soo marka haddii xadid ka mid ah xadidada dhiiga gaarsiiya sida middle cerebral artery oo gaarsiiya dhankan oo muxuu ahaa leftiga ah oo dhankan ku yaala dhaawac uu soo gaaro waxaa aad u adag qofkii luqadiisa inay soo laabato oo laga yaabo in oo qofkii oo muxuu ahaa oo aad iyo aad communicationga uu adkaato laakiin qaybta midigta haddii stroke qofka ugu dhaco waxaa laga yaabaa luqadiisa waxba inaysan iska bedelin soo marka leftigan waxay ku fiican tahay rightgan waxay ku fiican tahay markii oo cerebral corticska aan baranayno ayaan ayagana kusii baran doonaa hadduu aa la idmo meeshan waa isla wixii hadda aan soo sheegnay meeshan waa Wernicke's area oo muhiim u ah luqada fahamkeed meeshan waxaa waaye auditory cortex meesha oo codka lagu ترجمة أما فرين عدك ماشي أي تكتو ماشي نحو بروكس أريا ماشي لقد حد أو حاجة إلى حد لايو وحان استعمال لايو وبروكس أريا فينكس أريا نحو هذه إلى حد لها ماشي نحو كفهم لها سوى دوح جار ماشي وقياس كرت دوح كورا حينا تنوح بفهمين هذه ماشي دوح دوح كا جار أما استروك وكورا حنو حفهم كرت دوات كده حس إن يتهل لقد هنا بيشت ماشي نحو primary motor cortex inta waxaa primary sensory cortex inta waxaan dhahnay meeshii association-ka waaye oo primary sensory cortex-ka meeshii analyze-ku sameynaysay intan waxaa waaye primary motor cortex intan waxaa waaye meeshii analyze-ku sameynaysay prefrontal frontal cortex-na waxaa waaye qaybta ugu complexan maskaxda oo macnaha qofka waxyaalaha oo executive function-ka u qabata macnaha qaybtan hore madaxa ama maskaxda qaybta ugu horeysa waa qaybta qofka bini aadamka ka dhigaysa macnaha bini aadamkan oo caaqilka ah oo sameyn kara go-aanada adag macnaha go-aamada oo heerka sare gaarsan oo analytic ah go-aanada qaadan karo oo executive function sameynaya visual cortex meeshan waxa waaye meesha ay imaanayso fariimaha oo muuqaalka ah meeshan waa meesha lagu tarjumo fariimihii imaatay meeshan waxa waaye receptionkii intan waxaa waaye meeshii analyze-ka lagu sameynayo oo lagu turjumayo soo marka waxaa qiyaasi kartaa haddii association fiber meeshan ay dhacdo oo fariimihii laisku diray isku gudbi waayaan in qofkii oo xataa wax u qori waayo waxna akhrin waayo sababtoo ah markii waxaa qoraysid maxaa u baahan tahay first muxuu ahaa markii waxaa akhrinaysid marka hore indhaha waa inay arkaan qoraalka hadda qoraalka hadda akhrin kartid primary motor cortex waxaa la mid tahay in indhahaaga ay arkeen uu sii raacay optic nerve optic chiasm optic tract uu tagay primary visual cortex oo maskaxda iskula xiriirtay kadibna qalin aa soo qaadatay oo aa qortay laakiin haddii association fibreski ay kala go-aan
taasoo xarimada aanad waxba samayn karin. Soo marka eriyaalkan aad ii muhiim u tahay, san idin sheegayna eriyaalkan oo sawirkan ku yaalo si fiican u xifdi, sababtoo ah waxyaalo badan ay kugu saacideysaa. Haddaadan wax kala baran eriyaashii Brodmanka aan soo sheegnay oo tirada ka badan, intaan baro primary visual cortex, visual association area, primary sensory cortex, primary sensory area ama association area, Wernicke's area, auditory cortex, Broca's area, auditory association area, prefrontal cortex, somatic association cortex, and primary motor cortex and precentral gyrus. Waa isku mid labadaas. Waxaa ku dhexyaal marka maskaxda gudaheed waxaa loo yaqaana limbic system. So limbic systemka ma ahan qayb kala go-an oo muxuu ahaa oo ka duwan macnaha waxyaalihii hadda aan soo sheegnay. Waa gobol ka mid ah qaybihii hadda aan soo sheegnay. For example, cingulate gyrus oo ku yaala meeshaan oo ka mid ah macnaha frontal lobe, parietal lobe, qayb ka mid ah ayaa wuxuu noqonayaa limbic system, qayb ka mid ah macnaha basal ganglia hadda aan soo sharaxnay, sida oo hippocampuska iyo amygdala oo ku yaala temporal bone-ka, temporal lobe-ka, gobol ayuu kasoo qaataa qayb loo maskaxda ka mid ah. Gobolladaas laysku keena ee waxaa loo yaqaanaa limbic system, waxayna aad muhiim ugu yihiin waxyaalaha emotion-ka iyo waxay la mid ah reward, addiction, nacayb, jacayl, waxaasoo dhan. Marka limbic systemka aad muhiim u yahay waxyaalaha emotion-ka ayuu xiriir leeyahay ayagana. Mar kale ayaan baran doonaa haddii waqti uu noo saamaxo, insha allah. Sidoo kale xiriirada maskaxda waxaan dhahnay waxaan ku baran doonaa markii meningiska aan baranayno, laakiin haddii aan dulmarno meeshan waxa waaye ee lafta oo ku dul wareegsan ee maskaxda, meeshan oo waxa waaye oo xiriirada oo veinska ay dhexmaraan, veinka oo maskaxda dhexmara oo ka sameysma membraneska oo loo yaqaano dura mater, furniin macna meel oo uu furmo oo uu maro. Soo marka waxaan ku baran doonaa marka cashir kale oo aan dhahnay waxaan ku baran doonaa dura materka iyo meningiska. Waana la dheeraanayaa sababtoo ah waa sababtaan usoo koobaya ayaa waxay tahay, haddii aan dhahno wax walba si fiican ayaan u sharxaynaa, mid walba ayaa qaadanaya hal saac ama laba saac oo u baahan si tartiib in loo sharxo. Soo marka gudmar ayaan sameynaynaa oo kaliya laftii xuubkan ku dul wareegsan duuraha dhexdiisa ayaa waxaa dhex marayo veinka ama drainageka, kuwan waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa xididada oo dhex maraya meningiska. In subdural waayo inta waxaa waaye arachnoid mater, kan dul saaran maskaxdan waxaa loo yaqaanaa pia mater oo ku dul legsan maskaxda. Cerebro spinal fluidka ama biyaha dhex wareega maskaxdan waxay hoos maraan subarachnoid spaceka. So marka mar kale ayaan sharxi doonaa ayagana macnaha si oo detail ah insha allah. So marka haddii madaxa kasoo qaad dhaawac unuu kaa gaaro, haddii baskiil aa ka dhacday oo kale ama baawur asaaran haddii aa kasoo dhacday oo madaxa oo dhaawac u kaa gaaro, waxaa arkaynaa dhaawaca badan oo ku dhex karo sida subdural hemorrhage ama subdural hematoma, taasoo marka aan ku arki karno dhaabac soo gaara ama dhiig ka buuxsama ee maskaxda hoosteed oo halis ah. Kan waxaan ku arkaynaa meeshan. So marka waxaa idintusiray oo kaliya in xuubyaalkan oo meeshan ku yaalo dhaawacyaal badan ay soo gaari karaan oo maskaxda operation saari karo. Waana sidan meeshan ku arkaynaa qofkan oo kale dhaawac ayaa soo gaaray muxuu ahaa madaxiisa, kaasoo ah fresh blood oo meeshan kasoo buuxsamay. Waan si fiican ugu arki karno oo kan oo si diagram ah. Kan marka waxaa waaye brain stem, waan soo sharaxnay. Meeshan waxaa waaye midbrain, meeshan waxaa waaye pons, meeshan waxaa waaye medulla, kan waxaa waaye sawirkan anterior, kan waxaa waaye posterior anagoo gadaal ka fiirinay brain stemka. Meeshaas ayaa wuxuu noqonayaa midbrain, inta wuxuu noo noqonayaa pons, inta wuxuu noo noqonayaa medulla oblongata. Meeshan waxaa waaye fourth ventricle ama meeshii aan dhahnay waxaa dhex wareego biyaha. Meeshan hore waxaa ku yaal waxa loo yaqaano pyramid, meesha ka hooseysa waxaa waaye meesha ay ku kulmaan labada pyramid. Cashir aan ku baran doono spinal cordka ayaan ku sharxi doonaa waxa uu yahay muhiimadda oo meeshan pyramidka ah iyo waxa ka dhacaayo, in oo nerviyaasha oo dhankan ka imaada ay dhankan u gudbaan, ku dhankan ka imaadana dhankan ay u gudbaan. Soo marka mar kale ayaynoo ahaanaysaa sharaxaada oo brain stem, laakiin cashirkan waa iska dulmar oo waxyaalaha structureka oo indhaha lagu arki karo oo muxuu ahaa brain stemka. Waa qaybta hore, haddaa fiirisid qaybta gadaal brain stem,
pons medulla, brainstem, pons medulla.